xawaaladda Tajlaanteeda waddanka Sweden ayaa waxay soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran oo ay u sameysay bulshada Soomaaliyeed maadaama lagu guda jiro bishii Ramadaan. Sidoo kale waxay soo bandhigtay xawaaladdu adeegyo cusub oo ay u soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV madaxa suuqgeynta ee xawaaladda Taj ee waddanka Sweden, Dr. Kamal Daahir Cashuur, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhammaan muslimiintaba. Waxaan leenahay anigoo ku hadlaya magaca Taj Sweden, gaar ahaan especially madaxa suuqgeynta waddanka Sweden ee xawaaladda Taj, inaanu qiimo dhimis u sameynay macaamiishayada bisha barakeysan fadligeeda, inaanu u soo kordhinay run ahaantii nidaamo badan ama aanu nidaam badan ku soo kordhinay xafiis ahaantayada, oo run ahaantii u sahlaya in ay maaragtay gurigooda iyagoo jooga ay wax ka dirsadaan, taasi oo aan runtii u saamaxaysa qofka macmiilka ah maadaama uu in coronavirus uu jiro, in xarunta dhexe ama xarunta guud ee dalka Sweden ee Taj ay soo kordhisay nidaam loogu adeegayo isagoo gurigiisa jooga qofka macmiilka ah, nidaamkaas oo run ahaantii ah in uu iswiishka kusoo diran doono lacagta iyada oo ay u joogaan ugu yaraan 12 shaqaale ah oo run ahaantii iswiishada ka kala shaqeeya, oo telefoonadooda WhatsApp-ka iyo nambarada caadiga ah run ahaantii laga wici karo. Runtiina xarunta dhexe ee dalka Sweden waxa ay suuragelisay adeegyo hufan run ahaantii xarunta guud ee Taj ama Hormood ama Tajba waxa ay ka qayb qaadataa in tabarucaadka ummadda Soomaaliyeed ay u fidiso haddii ay yimaadaan masiibooyin dabiiciya, haddii ay yimaadaan run ahaantii baahiyo runtii looga maarmi waayo tabarucaad ka sharaayiga Soomaaliyeed. Hormood waxay ka tahay shirkadda koowaad ee run ahaantii tabarucaadka ka qayb qaadata, gaar ahaan xarunta xawaaladda Taj Sweden. Runtii waxa aanu soo kordhinay maadaama oo ay iska jiraan runtii caqabado waaweyn oo ku saabsan xanuunka coronavirus, in aanu runtii aanu u sameynay nidaamo shaqaalihii aanu u kordhinay oo aan welibana u sameynay shaqaale aad u dhega nugul oo run ahaantii iswiishka ka shaqeeya iyo kuwa run ahaantii xarunta dhexe jooga oo run ahaantii iyaguna aad ugu heelan shaqaale ahaan macmiilkooda. Xawaaladda Taj waxay runtii ka qayb tahay horumarka bulshada Soomaaliyeed. Runtii waad ogtihiin qurbaha ama qurbajoogtu haddii aanay xawaaladda Taj aanay haysanin, run ahaantii may suuro gasheen inay daboolaan baahiyaha walaalahooda dalkii jooga. Taasna waxaa u sahashay kow inaanu keenno nidaamkii mobile bank transfer oo run ahaantii loo yaqaano SAD ama EFC ama loo yaqaano SAHL. Taasna waxa runtii ay ku guuleysatay Taj inay nidaamka ka hirgeliso dalka Soomaaliya, iyadoo aanu runtii Hormoodna ay u sii ballaarin doonto inuun ka suuro gelin doono dhammaan qaaradda Afrika oo dhan nidaamka mobile transfer bank. Runtii waxa kale oo ay suuro gelisay nidaam kaydsiga lacagta. Runtii haddii aanu nahay xawaaladda Taj ee waddanka Sweden, waxaanu qayb ka nahay horumarka guud ee shirkadda Hormood. Waxaanu qayb weyn ka nahay run ahaantii waxqabadka iyo shaqada fiican ee bulshada Soomaaliyeed la siiyo ama serviceka wanaagsan inaanu macaamiishayada siino, iyada oo aanu degdeg siimo ay u tahay lacag kasta oo la diro in ay wada ilbiriqsi ama wada seconds gudahood ay qofkii ugu tagtay isagoon xaruntayada ka bixin. Taasina waxa weeye waa adeega hufan ee ay Taj Sweden bixiso. Waxaan idin leeyahay ha moogaanina bisha Ramadaan fadligeeda waxaanu sameynay qiimo dhimis ballaaran. Run ahaantii waxa aanad ka heli kartaa ciwaanadayada, ciwaankayga shaashadda ku qoran oo run ahaantii telefoon nambaradayada iyo iswiishkayga oo run ahaantii aad ka arki doontaan shaashadda TV-ga. Xaruntayada Taj Sweden waxaanu ku leenahay laamo dhammaan degmooyinka iyo gobollada waddanka Sweden. Waxaanoo jooga wakiillo
runahantii u heelan macmiilkooda inay u shaqeeyaan runtii iyagana waxa ay diyaar u yihiin qiimo dhimis aad ballaaran iyagana laftirkooda inay bisha rabadaan karaamadeeda ay sameeyaan waxaan idin leenahay ha moogaanina waddanka Sweden xawaalada touch Yuusuf Cabdalla Dhagaxtur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Ringgibi Sweden.